إبراهيم ترورة waxaa uu noqday halyeey dhalinyaro badan oo arkaan inuu yahay sankaaraha cusub waxaan ku noqday hadallo toos iyo go'aan adeeg Toroore wuxuu si ficil u muujiyay in la gaari karo rajadii dadka caadiga ee reer Burkina Faso ay u baahnaayeen waxaa la aaminsan yahay in tiro ka mid ah khubaro Ruush ay hadda tababaraan ciidanka Burkina Faso reer galbeedka gaar ahaan Faransiiska iyo Mareykanku waxay muujiyeen walaac weyn Burkina Faso waa waddan ku yaala galbeedka Afrika waa dal aan bad lahayn balse qani ku ah kheyraadka dabiiciga gaar ahaan dahabka inkastoo uu dalkaasi leeyahay hodantinimo dhul iyo kheyraad haddana waa dal muddo dheer la ildaran colaado musuqmaasuq iyo faragelin dibadeed oo ka imaanaysa reer galbeedka qarnigii 20aad waxa uu dalkan la kulmay kacdoon xilliyo kala duwan ka dhacay afgambi iyo halganays daba jooga kuwaas oo ugu dambeyntii horseeday hoggaanka cusub oo dhalinyaro ah oo Ibrahim Traoré oo xukunka xoog kula wareegay markii uu afgambiyay hoggaamiye hore laakiin si loo fahmo meesha ay Burkina Faso maanta taagan tahay waa inaan dib u eegno sooyaalka hufan ee Thomas Sankara halyeeyga qarannimada Afrika iyo marxaladaha kala guurka ee Burkina Faso ay soo martay Burkina Faso waa dal ku jira liiska 10 waddan ee Afrika ugu sarreeya ee soo saara dahabka warbixinno caalamiya ayaa sheegaya in sanadkii 2022 dalkaasi uu soo saaray in ka badan 70 tan oo dahab waxaa jira shirkado badan oo shisheeya oo gacanta ku haya qodista iyo dhoofinta dahabkan dawladda iyo shacabka talada ay ka helaan waa wax ka yar 10% dhammaan wax soo saarka dahab ee waddankooda marka laga soo tago dahabka Burkina Faso waxay leedahay macdan kale oo muhiim u ah horumarka warshadaha casriga sida phosphorus manganese iyo waliba zinc kuwa oo ka badan Afrika inteeda kale waxay muddo dheer ahaayeen kheyraad ay dalka kala baxayeen shirkado laga leeyahay Faransiiska Canada iyo Australia waxaan halka ugu ballaaran ee Burkina Faso dhaqaalaheedu u ku tiirsanaa dalku waxa uu kale ku tiirsan yahay beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada oo ah laf dhabarta dhaqaalaha haddana horumar la taaban karo dal ma gaarin bulshadani dalagyada sida qamadiga masagada iyo lowska ayaa salwa nolosha dad badan oo reer Burkina Faso balse waxay la kulmayaan dhibaatooyin isbiirsada sida abaaraha amni darrada oo argagixisadu ay weeliso ku heshiin la'aanta xukunka iyo suuq la'aan baahsan taariikhdii halganka iyo himilooyinkii Sankara Thomas Sankara waxa uu xukunka la wareegay sanadkii 1983 isagoo aad u daayar wuxuu isla markiiba ku dhawaaqay isbeddello lagu tilmaami karo kuwa ka caanimo ah wuxuuna magaca dalkaasi ka bedelay magacii hore loo oran jiray ee ahaa Ubervolta wuxuuna ku bedelay Burkina Faso oo macnaheedu yahay dhulkii ragga daacadda waxa uu ka hor yimid deynta caalamiga wuxuu diiday qaadashada gargaarka hay'adda lacagta adduunka IMF wuxuu bilaabay olole ballaaran oo lagu beerayo geedo laguna tirtirayo qabyaaladda laguna horumarinayo waxbarashada iyo caafimaadka dilkii Sankara iyo dib u dhicii dhacay Sankara waxaa lagu dilay afgambi dhacay 1987 oo horkacayay saaxiibkiisii hore Blaise Compaoré kaasoo xiriir dhow la lahaa Faransiiska afgambigaas ayaa loo arkaa mid ay taageero ku siiyeen Paris maadaama Sankara uu aad ugu adkaa arrimaha madax bannaanida iyo diimada gargaarka dibadda wuxuuna hoggaamiyey xukunka qabsaday dalkaasi xukumayay muddo 27 sano wuxuu noqday mid ka mid ah hoggaamiyaasha Afrika ee ugu muddada dheeraa xukunka xaaladda dalka intii uu xukunka hayay hoggaamintii Blaise waxa uu ka dhalatay inay meesha ka baxday horumarkii Sankara waxayna gashay Burkina Faso marxalad ay ku luntay jihadii horumarinta iyo madax bannaanida dhaqaale Burkina Faso waxay noqotay meel ay kheyraadkeeda la baxaan reer galbeedka daad yartana ay ka faa'iideystaan taasoo dhexda u gelisay Burkina Faso samoolnimo aan dhammaad lahayn ilaa uu hadda yimid hoggaamiyaha cusub Ibrahim Traoré kacdoonkii shacabka iyo ridistii sanadkii 2024 Compaoré wuxuu isku dayay inuu bedelo dastuurka si uu mar kale isugu sharaxo doorashada madaxtinimo tan waxay dhalisay cadho shacabka oo horseeday kacdoon ballaaran oo dadku ay gudaha u galeen xarumaha dawladda iyo baarlamaanka 13 Oktoobar 2014 waxa uu hoggaamiyihii ka cararay Burkina Faso waxa uu maangaliye ka helay Ivory Coast waxaana talada la wareegay si ku meel gaar ah wuxuuna dalku garay marxalad cusub oo siyaasadeed waa kuma ninkii xukunka la wareegay markii uu baxsaday Compaoré Cornel Yaqoob Isaaq Siida oo haataliye ku-xigeenka ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa si degdeg ugu dhawaaqay inuu yahay madaxa ku meel gaarka ee dalka maamulka Siida waxa uu ka dhashay xaalad degdeg oo aan dastuuri ahayn isagoo sheegay in si ku meel gaar ah u qabanaya xilka si dalka loogu diyaariyo marxalad kala guura
iyo doorashooyin. maxaa xigay beesha caalamka gaar ahaanna ururka midowga Afrika, ururka ECOWAS iyo reer Yurub ayaa cadaadis ku saaray ciidamadu inay awoodda ku wareejiyaan dad rayida. kadib wada hadal la socday toddobaadyo waxaa la magacaabay Michel Kafando oo hadda namaas rugcada inuu noqdo madaxweynaha ku meel gaarka ee Burkina Faso. Kafando waxa uu noqday wajiga rayidka ee hogaaminta dalka intii lagu jiray kala guurka. sida isna waxa uu noqday ra'iisul wasaare ku meel gaara si awoodaha militariga loogu daro maamulka. wuxuuna shaqaynayay intii u dhaxaysay November sanadkii 2024. Kafando waxa uu noqday wajiga rayidka ee hogaaminta dalka intii lagu jiray kala guurka. sida isna waxa uu noqday ra'iisul wasaare ku meel gaara si awoodaha militari loogu daro maamulka oo shaqaynayay intii u dhaxaysay November sanadkii 2014 ilaa September 2015. waxa la diyaariyay dastuur cusub iyo doorashooyin. doorashadii 2015 waxa si dimuqraadi ah ugu guuleystay Roch-Marc Christian Kabore oo ah siyaasi hore uga tirsanaa nidaamkii hore balse markii dambe mucaaraday. doorashadii November 2015 Kabore waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay si dimuqraadi ah loo doorto tan iyo dilkii Thomas Sankara. wuxuuna ku soo baxay xisbiga la yiraahdo MPP kadib markii uu hore uga tirsanaa xisbigii hore balse uu isaga baxay 2014 intii lagu jiray kacdoonkii shacabka. muddadii xukunka 2015 ilaa 2022 maxaa lagu xasuustaa Kafando? Kabore waxaa lagu soo dhaweeyay niyad wanaagsan. waxaa lagu tilmaamay nin dimuqraadi oo doonaya dib u heshiisiin, hufnaan iyo horumar. wuxuu ballan qaaday dib u habeyn hay'adaha dawliga iyo kor u qaadista adeegyada bulshada, burburkii amni iyo khataraha argagixisada. tan iyo sanadkii 2016 Burkina Faso waxay ku sii fidaysay weerarada xag jirka. weeraradaasi waxay gaareen heer ay ka dhacaan inta badan waqooyiga, bartamaha iyo xitaa koonfurta dalka. kumanaan qof ayaa ku dhintay, malaayiinna way barakaceen. dowladda Kabore waxaa lagu dhaleeceeyay inay ku guuldareysatay la dagaalanka xag jirka, iyadoo ciidamada iyo shacabka labaduba ay dareemeen dayacaad amni oo ballaaran, musuqmaasuq iyo nidaam xumo. inkasta oo Kabore ahaa nin la dhihi jiray waa dhexdhexaad, haddana xukuumaddiisa waxaa lagu eedeeyay musuqmaasuq, howlgalnimo dhinaca maamulka, karti darro ciidan iyo dhaqaale lunsasho baahsan. doorashadii 2020 iyo dib u doorasho wuxuu mar labaad ku guuleystay doorashadii November 2020 balse doorashadaas waxaa hareeyay cabsi amni, goobaha codbixinta oo aan la furin, cabashooyinka mucaaradka iyo militariga oo aan qanacsanayn. markii ay burburtay dowladdii madaxweyne Kabore sanadkii 2022 waxaa xukunka la wareegay Colonel Paul Henry, balse shacabka ayaa dhaliilay waxqabad la'aantiisa, gaar ahaan dhanka la dagaalanka kooxda xag jirka ee ka dagaalama waqooyiga iyo bartamaha dalkaas. bishii Oktoobar ee isla sanadkaas Ibrahim Traoré oo ahaa 34 jir ayaa afgambi ku riday, isagoo ballan qaaday inuu dib u xoreyn doono dalka oo la wareegi doono kheyraadka gudaha. siyaasadda cusub ee Ibrahim Traoré waxa uu bilaabay olole qaran oo loogu magac daray dib u helidda xorriyadda. wuxuu ka hadlay baahida loo qabo in dahabka iyo kheyraadka kale laga saaro gacanta shirkadaha reer galbeedka oo lagu wareejiyo dowladda ama shirkado maxalliya oo gudaha laga leeyahay. waxaa la arkay isbeddel muuqda, heshiisyo cusub oo lala galay Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga, halkii lagu xirnaan lahaa Faransiiska iyo hay'adda lacagta adduunka IMF. dalku wuxuu si buuxda u eriyay ciidamadii Faransiiska isagoo sheegay in Burkina Faso aysan noqon doonin hooy dambe oo gumaysi. caanimada Traoré iyo cabsida reer galbeedka. Ibrahim Traoré waxa uu noqday haliyey dhalinyaro badan u arkaan inuu yahay sankaaraha cusub. waxaan ku noqday hadallo toosa iyo go'aan adag. Traoré wuxuu si ficil ah u muujiyay in la gaari karo rajadii dadka caadiga ee reer Burkina Faso ay u baahnaayeen. waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiye dhalinyaro ah oo u taagan difaaca madax bannaanida Afrika. wuxuu marar badan ku celiyay in Afrika aysan xornimo helin ilaa ay gacanta ku dhigtay dhaqaalaha, ciidamada iyo siyaasaddeeda diblomaasiyadda. hadalladan waxay dhaliyeen in saamayntiisu ay gaarto guud ahaanba qaaradda. kooxaha argagixisada iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya dalkaas ayaa weli khatar ku haya waqooyiga Burkina Faso. si kastaba hoggaanka cusub wuxuu bilaabay inuu hub iyo taageero ka helo Ruushka oo ah saaxiib cusub oo sii xoogaysanaya. waxaa la aaminsan yahay in tiro ka mid ah khubaro Ruusha ay hadda tababaraan ciidanka Burkina Faso. reer galbeedka gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanku waxay muujiyeen walaac weyn. waxaana jiray warar sheegaya in la isku day dil ama in la abaabulo mucaarad dibadda laga maalgelinayo, balse dhammaan isku dayadaas hadda waa la fashiliyay. Burkina Faso Ibrahim Traoré ayaa hoggaanka u haya muddo gaaban iyo waxqabad muuqda. intii uu xilka hayay laga soo bilaabo September 2022 ilaa hadda Traoré
wuxuu qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin in ka badan 50,000 oo askari ayaa howlgeliyey deegaano badan ayaa laga xoreeyey argagixisada hubaysan isbeddel ayaa ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed wuxuu ka mid noqday isbahaysiga la yiraahdo EIS oo ah isbahaysi u dhaxeeya Burkina Faso Mali iyo Niger dubahabeyn lagu sameeyey maamulka gudaha iyo nidaamka maareynta khayraadka Iran Traore waxa uu uga duwanaaday hogaamiyaasha kale ee Afrika hogaamiyada yar oo dhiiran kana lama-lamayn go'aanada adag furdaamin siyaasadeed iyo mid military wuxuu isdoor biday in xukun iyo iska caabin gacan adag leh uu isku kaashado muuqaal wadaniyo oo dadku taageeraan taasoo ka dhigaysa hogaamiye la xamaasad ay shacab ku dareemaan mustaqbalka Burkina Faso rajada iyo caqabadaha isbarkan waddankan Burkina Faso waxa haystaa fursad difaac hoggaan daayar shacabku oo xamaasad u haya in isbeddel u dhaco iyo kheyraad dabiici oo aan laga faa'iideysan haddii Iran Traore ku guulaysan u dhiso hay'ado xoog leh dimuqraadiyad sugan iyo nidaam wax soo saar gudaha waxay noqon kartaa dal horseeda Afrika kale bannaan baxnaani dhabaystiran inay hadda aadaan hoggaankooda oo ay doortaan laakiin waddadu sahal ma aha waa hor yaalla dagaal joogta oo argagixiso dhaqaale xadidan iyo cunaqabatayna caalamiya beesha caalamku aan jeclayn madax bannaanida dhabta ee Afrikaanku ay dalbanayaan qabyaaladda iyo burburka hay'adaha dawliga ugu dambeyntii Sankara wuu dhintay laakiin fikradiisii way nooshahay Burkina Faso waa dal inta badan wadamada Afrika kaga duwan inuu haysto dadweyne aan heeryada u rogin gumaysiga iyo hoggaan xumada hadda dalku wuxuu noqday mid u dhaqaaqay ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga wuxuuna waddanku muujiyay sida uu yahay dal soo saara hogaamiyaal geesiya soo bixidda Ibrahim Traore ayaana xaqiijisay in wali ay nool yihiin fikradihii Sankara waana rashada shacabka Burkina Faso haddii la helo hufnaan iskaashi gudaha iyo difaac ka yimaada shacabka Burkina Faso waxay noqon kartaa dal tusaale u noqdo dalalka kale ee Afrika Thomas Sankara wuxuu dhintay isagoo daayar balse fikirkiisu waxa uu maanta dhex musheexaya hab qaabaysanka Ibrahim Traore uu hadlo u fakaro una abaabulo shacabka saas darteed su'aashu ma aha waxa Burkina Faso maanta ay tahay balse waa Burkina Faso maxay noqon kartaa berri haddii ay la timaado hoggaan qorshe iyo dhiiranaan ay bulshada oo dhan ku garab